kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka s b t v. qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare xamse cabdibare oo xalay xilli dambe ka hadlayay shir aan caadi ahayn kuureeda koonfureed oo ku eedeysay kuureeda waqooyi inay ku soo riday gantaalo kenya oo safiiro cusub u soo magacowday soomaaliya. ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ay ka sameeyeen shabeellaha hoose oo ay ku dileen xubno ka tirsan al-shabaab. Maraykanka oo warka soo saaray doorashada kenya ee muranka hareeyey qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garowa. Waa maalinnimo arbaca taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha agost 2022. Usoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. xukuumadda muuse biixi cabdi oo ogolaatay inay bixiso magta dadkii ay ku dhishay mudaharaadkii dhowaan somaliland ka dhacay. xukuumadda muuse biixi ayaa ogolaatay inay bixiso magta dadkii ay ku dhilaayeen mudaharaadkii dhowaan somaliland ka dhacay, sida ay sheegeen guddii bilaabay in ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac. dadkii dhaawacmay ayay sidoo kale daaweyn doonaan xukuumaddu, sida uu sheegay ganacsade aadam baradho oo ka mid a guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka ee isxilqaamay. maanta ayaa aas qaran looga samayn doonaa hargeysa, saddexdii qof ee hargeysa ku dhintay, sida musharax xisbiga wadani sheegay. xamse cabdibare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya oo xalay xilli dambe ka hadlayay shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ayaa sheegay waajibaadka saaran xukuumadda dan qaran in ay tahay sidii loo badbaadin lahaa dadkeena. xamse ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha sida ba-an u saameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan degmooyinka dalka uu ka kooban yahay. shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhammaan wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya oo warkacaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdibare. ra-iisul wasaaraha xamse cabdibare ayaa waxa uu kulankii xalay ay qaateen lagu magacaabay guddii ka shaqayn doonaa sidii loogu shaqayn lahaa abaaraha saameeyey guud ahaan ummadda soomaaliyeed. dowladda kenya ayaa haatan safiiro cusub u soo magacowday soomaaliya kadib markii dhanjireheedii hore u dhammaystay muddo xileedka, kaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay macasalaamaysay dowladda federaalk soomaaliya. safiirka cusub ee kenya oo lagu magacaabo jarnaal thomas jubkoto ayaa nuqul ka mid ah waraaqadaha aqoonsiga dhanjirnimo u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk soomaaliya abshir omar jaamac. kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada muqdisho ayaa intii uu socday lagu soo hadalqaaday xiriirka labada dowladood ee soomaaliya iyo kenya. wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya oo soo dhaweeyey safiirka cusub ee kenya ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa u rajeeyey inuu u guuleysto hawsha loo eegmaday, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hore loo dhaqaajiyo iskaashiga labada dowladood. sidoo kale wuxuu wasiirka ambaliyo u mariyey safiirka cusub ee uu waraaqaha ka gadoomay madaxweynaha la doortay ee kenya, mudane william ruto. dhankiisa danjire thomas jabkot ayaa carabaabay sida uu ugu faraxsan yahay qaabilaadda uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna ku nuxnuxsaday sida dalkiisa ugu faanayo xiriirka kala duwan ee soomaaliya, kuna hadli doono sar u qaadista si ay ku jirto rabitaanka labada dal iyo labada dad ee saaxiibada ah. dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan isbeddel ka dhacay labada dal kadib markii doorashooyinkii ka kala dhacay lagu kala doortay madaxweyne xasan sheekh iyo william ruto, kuwaas oo beddelay maxamed cabdulaahi farmaajo iyo uhuru kenyatta oo uu xiriirkoodu xumaa 5 sano ee lasoo dhaafay. ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen gobolka shabeellaha hoose, gaar ahaan tuulada kalajiido oo hoos tagta deegaanka janaale, ku dilay maleeshiyaad ka tirsan al-shabaab. muddo kooban oo halkaasi dhagaal ka socday ayay ciidamada ku dileen ku dhibaad 10 ka mid ah al-shabaab. sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in laga dhaawacay ku dhibaad 15 kale. ciidanka xoogga ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhigay sanad ciidan, iyaga oo burburiyey dhammaanba goobihii ay ku dhibaateyn jireen shacabka soomaaliyeed. taliyaha ciidanka xoogga dalka jarnaal ladobaab yuusuf raage ayaa xusay in guud ahaan dalka oo dhan uu ku socdo howlgallo lagu la dagaalamayo al-shabaab, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga saariyo meelaha ay kaga sugan yihiin. haatana kenya, dowladda maraykanka ayaa ugu baaqday dadka kenya inay deganaansho iyo dulqaad muujiyaan kadib markii lagu dhawaaqay in william ruto uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha balse uu natiijada ku gacanseeray musharaxa laga adkaaday raila odinga. waxaan ku boorinayaa dhammaan dhinacyada inay ka wada shaqeeyaan in si nabadda loo xaliyo walaac kasta oo harsan oo ku saabsan doorashada, iyada oo loo marayo marinada lagu xaliyo murunada ee jira. waxaa sidaasi yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka
Ned Price Odinga ayaa markii shanaad ku guuldareystay iskuday uu ku noqon lahaa madaxweynaha Kenya iyadoo uu ku adkaaday madaxweyne ku xigeenka dalka William Ruto. Labada musharax ayaa waxa u dhexeeyay codad dhan 230,000 ama wax ka yar 100% tirada guud ee codadka la dhiibtay. Odinga ayaa sheegay in ku dhawaaqista guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati ah inuu William Ruto ku guuleystay doorashada ay tahay waxba kama jiraan. Waxa uu intaasi ku daray in Chebukati uusan ku awood badneyn xubnaha kale ee guddiga, kuwaasi oo 4 ka mid ah ay diideen natiijada uu shaaciyay iyaga oo sheegay inaysan ku raacsanayn. Waxa uu wacad ku maray in uu adeegsan doono wax kasta oo sharci ah si uu ugu loolamo natiijada. Odinga ayaa horey u sheegay in laga khiyaanay guulo uu ka gaaray doorashooyinkii dhacay 2017, 2017 iyo 2017. Waana markii shanaad ee doorasho madaxweyne loogu adkaado. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap Kuuriyada Waqooyi, ayaa subaxnimadii hore ee maanta laba gantaal oo nooca loo yaqaano kuriska ku soo riday xeebaha galbeed ee dalkaasi. Ilwareeda ka tirsan militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalada laga soo riday magaalo xeebeedka Oncheon. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Pyongyang ay laba gantaal oo nooca kuriska ah ku soo riday, kuwaasi oo laga soo ganay magaalada Oncheon ee koonfurta Pyongyang. Xukuumadda Seoul ayaanan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan waxyeelada ay geysteen gantaalada. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Sing Yol ayaa dhowaan sheegay in dalkiisa aanu doonin isbeddel qasab ah oo ka dhaca Kuuriyada Waqooyi, isla markaana wadahadallada lala yeelanayo Kuuriyada Waqooyi aysan aqoonin noqonin muuqaal siyaasadeed, balse ay tahay inay gacan ka geystaan sidii nabad looga dhalin lahaa gobolka. Madaxweyne Yoon Suk Yeol ayaa khudbad u jeediyey maalintii 100-aad ee uu xafiiska joogo, ku sheegay in Pyongyang ay u wanaagsan tahay inay bilowdo baabi'inta nukliyarkeeda si ay u hesho kaalmo dhaqaale oo ballaaran. Intaas ayaan ku soo afbeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warka war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.